salaamu calayikum waraxmatullahi barakaatu shalay anoo maaragtay mar usoo socdo astantower agaarka meeshaan deganaa ayaan kasoo tagay oo laamigaan soo istaagay isla markiajjoo markiaansoo galaymarka wuiska dhaaaqay manuna weydiin meeshaan usocdo marka nailaa iyo boqol mitir meelahaasaan usugay intuu socday bal waxaa islaaga ku weydiiyo laakin munaweydiinba kadib way noqota marka inaan weydiiyo modmw meesa a ku wada aadan usocon lahayn waadjoojin laayd d adalkaawaasoo qaadan wa maasala markaa muqdiso imad waaan ku arkay dada wadaadala ina sku fahmaan ficila inaskufaman musnaa a skufahmaan n intaan waddanka ka tegin waxaa jiray kelmado badan oo kelmado suuqeed ah oo maaragtay la isticmaali jiray qaarkood ilaa ayd wey jiraan qaarna maaragtay ama waa la bedelay ama nwaxay maaragtay hadda la isticmaalaa kelmado kale hadda markaan soo laabtay kelmadaha aan bartay waxaa ka mid ah n taag taag iyo waa fadhisaan

qaybaha uu ka kooban yahay content creationska wuu badan yahay laakiin hadda waxaan focus <muchos> ka saareynaa n qeybta iyo muuqaalka faa-iidooyinka in aad noqoto content creator maxay yihiin hadii aad noqoto content creator ama qof n nuxur abuuro ah oo social media u sameeyo meelay doontoba h ka ahaatee waxaad heleysaa horta koryimo shaqsiyadeed oo macnaha haddii aad branda tahay

n sidoo kale waxaad baraneysaa dadka sida aada ula hadleyso sidoo kale waxaad baraneysaa sida aad wax uedhidgareyneyso n waxyaabo badan ayaa runtii kuu siyaadayo marka dambe weliba aad is arkayso adigoo wixii aynan dhibkgu ahaynba waa waxaan ka hadleynaa marka aad tahay qof oo de content creator inuu yahay jecele waxaad yani shaqeyneysaa shaqada ama aad ka shaqeyneysaa shaqada aada jeceshahay saabto uhm ah shaqada aada jeceshahay in aada ka shaqeysaahi waa muhiim n hadda indhehayga ma qabtaan ma arko molivan oo ka mid ah stantiam waxaan aqaanaa ilaa iyo shan sana meelahaasaan isnaqaanaa marwalbana waxaan ku arkaa energigiisa inuu kasii badanayo sidau ahaan jirayn

video edid gareynayo ima dhibayso o waan u adkeysan karaa marka in shaqada aad ka shaqeynayso aad ay tahay midaad jeceshahay waa muhiim tan ayadana ugu muhiimsan oo aan dhihi karno ugu muhiimsan waxaad ka heleysaa haddii waddada saxda aad u isticmaasho dakli yacni dakliga kaasoo galayo laakiin dakliga

n uh, wax soo saarka joogtada ah oo lagaaga baahan yahay macnaha in marwalba muuqaal aad sameyso fikir aada la timaado wax dadka aada tusto ma ahan wax sahlan yacni waa wax u baahan dadaal fara badan sidoo kale waxaa jirta waxaa layirahdo creative block oo ah yacni isxiridda hal abuurka qofka siduu u joogo waxa uu ka warhelaya isagoo aanan waxba sameyn karin waa halka soomaalida qaar ama outuberhaadam creatorkalehaahdane ay dhahaan wwaa la ssiay beryaana skasaiaao ale n qofka mararka qaar oo taas oo kale ay ku dhacdo waa inuu fahmo in yani waayka maqanyiiinlaakinnauqaadainsikale caabadaha sidoo kale waxaa kamid ah xiriirka dadka adiga aada wax ugudbiso ilaalintiisa xiriirka dadkaaad wa u gudbiso ilaalintiisa waa muhiim sababtoo ah hadii aad dadka wa u gudbiso aywax aad u gudbiso ay yihiin wax aynan waba ka faaideynin ama wax oo fikrad aldan ay ka aamini karaan ama dad kaleusii gudbin karaan waxay noqoneysaa wax adiga kugusoo noqdo inkasto taasmna badadadka qaarood qaarkoodwaaa kal ayadna muhiim ah isxakameynta tan waxay dhinac kasoo gelaysaa marka adiga aad rabto ama ladhahayo side social media adigoo wax kusoo gudbiya aad ku noqoneysaa qof dhowrsan waaa la yaab le su-aasan inta badan waa la weydiiya an niggmawaaysmdjiadedkusameysa laakiin

yacni dadku waa waxyaabaha ku keeni karo in waxyaaba aan loo baahneyn ama nyacnii aysan ka fiirsasho badan u uh, sameynin ay sameeyaan ama ay dad kusoo gudbiyaan ama ay ka hadlaan hadda marka waxaan usoo galaynaa n uh, habka loo abuuro content ama sida loo sameeyo dad badan oo meeshan fadhiyo oo aan wejiyadoodaba arki karo

si aad so, wa si, yani dadka uga soo dhexmuuqato ama lagu barto sababtoo a waa waa ilad magaca maralayirado ytub ama qofkasocal media kujira wayaabaasian dadka ugusoo dhacdo in qofkaasi waxqaldan uu sameynayo oale waaa sidoo kale kamid ah habka loo abuuro content doorashada ama fahamka latformk aad wa kudbisoormasomdiway badanyiiin in aad doorataa platformka aad wax ku gudbin lahayd ama kan favoritekaaga ah waa muhiim weliba wa specal markaaad bilaabeyso dhammaan ilaaiy afar latform oo kale halmar ma wadageli karti adalefocmymarkii ay noqoto markaa abuurida contentgaaga waxaa jirto saddex waxyaabood oo ugu muhiimsan oo ah kow ciwaan oo dadka soo jiita labo sawir oo loo yaqaano thumbnel maaragtay ah wax muuqaalka kasoo horey ama la arki karo intaan muuqaalka la daawan iyo sidoo kale horudhac oo qofka usoo koobayo ama wax fiican ka tusayigt oo qeybta ahaanmarkaasu augunamuhiimsan waxay tahay fahmka algorithmka yaa yaqaan hadda wax la yirahdo agorithm algorithm okay

oo u sababa amaah sistamka sabablaaa inlagu daawado aaduaar waaa laga yaab hadda in aad aragto qof weyn ama waalidkaaga ah oo talefonkiisa ka daawanayo muuqaal anshaxdaraooaqwaaa markuu dawaayo amaajaywuula yaaana lakn lgortmkiwuuu umaleya qofka waaa inuu jecelyaaysaas darteedgusoo lcelinwayaabaaas oo kale tusaya markaad si toosa marka aan u sheego habka iyo lacageynta xirfadaada adigoo isticmaalaysid social media n mana ahan wax fudud mana ahan wax adag sidaysan ku fududeyn waxay tahay horta short cut ma ahan n sidoo kalena ma ahan wax oo uu qof kale kuu sameyn karo macnaha tusaale ahaan waxaa laga yaabaa hadda qof meeshaan fadhiyo inuu aaminsan yahay in nasroo hadda ah gabar oo maragtay dad badan ay ku xiran yihiin oo kale hadii ay caawiso ama ay maalin walba shorout usameyso in ay gaarsiin karto sida meeshaay joogto oo kale maywaaa jiro nin oo hadda ah qofka labaad ee ugu subscriberska badan youtube oo magaciisa la yirahdo jimmi donaldson oo master best uu magaciisa yahay qof yaqaan ma jiraqo hada iigalajoogowaaan umaleyny inuu heysto kudhawaalaba boqol artan milyan waxa uu ka hooseeya amakaalinta labaad kaga jiraaayat oo lakin shirkad ah qof waliba ayuu soo dhaafay oo markaas kamid yahay xitaa qof uu magaciisa boqol kun oo jeer kudhawaaqay siulnaftiisaugu ameeyo sidoo kale xitaa mastr beast waxa uu alnjiyo waxa uu ameeya a inu lyaa qoka abaqofkguuleystoalaa waaanmaaragt abaalmarin ugadhigaya in maalinta soo socta aar labaatansaac gudahooda milyan oo subscrbr ah la siiyo isagoo dadka ku xira isku alen wliaa laba milya inka badan inlagaasiiyaqwaaalajedmarka waa jiro nin walaalkiis kaweynolaya j wuxuu isku dayay inuu maaragta de waxyaaba badan uu la qabto oo uula sameeyo oo janalkiisa kala soo muuqdo si kasta a taa laakin wuo waan oo qaada adajmara badanna wan arkay ma jirto qof adiga kugu caawin karo markay noqoto in aad soo muuqato ilaa adiga inaad iscaawisid maan hadda dhowr qodob ayaan rabaa oo muhiim ah in aan maaragtay halkan ka iraahdo oo aan ku arkay dhalinyarada markay noqoto social media in lacag laga sameeyo soomaali ahaan waxaa jirto hal caqabad oo aada u weyn taas oona ah yacnii location ahaan ama eligibility ahaan wadanka in maaragta de ay dhib tahay weliba gaar ahaan aniga labada aan khibradooda leeyahay ee facebook iyo youtube walibana waxaa sii dhib badan facebook sababtoo ah youtube hadii aad halmar saxdo ciladiisa kugma soo laabaneyso laakiin facebook waxa uu noqdaa markaa inuu locationkaaga raaco yanii inuu ku daba joogo si uu uhubiyo in soomaaliya aada joogto ama locatonkaaga usoo qabto laakiin taas ay tahay meeqo dhalinyaraha hadda joogto wadanka gudihiisa oo contentiyo usameeyo social media sida facebook iyo youtube welibana lacago ka sameeyo way jiraan soo ma ahan taasna waxay na tuseysaa haddii adiga aad wax rabto inaad sameyso ma weyneysid wado mid hadaa aan carabaabay ayadana waxaa jirto muhiim ah aan raba inaan ka hadlo dadka caanka ah hadii aan dhaho n dadka caanka a markaan la xiriireyno habka aan ula xiriiraynon dhankaas ayaan fariin ka wadaa oo ah in marato irovemen ubahatayniintaaan arkay markaa iaa waxaa jirto tusaale ahaa hada maalmo ka hor fariimo badan ayaa isoo dhacayay oo dhamaantoodana dad jeclaanlaaa inaanis aragno amheeey ama wakacaaioa fariimaha marka aan ariyo amaaa kor ka fiirsho intooda badan kama jawaabi karo oo xitaa ma aqrin karo sidaad fahmi kartaan laakiin fariin ayaa waxay noqotay in aan furo welibana aan ka jawaabo maxaa kalifay aad isdhii kartaa fariintaasi in aan furo aan ka jawaabo wax kale ma ahan waxay tahay habka loo soo qoray marka qofka aada fariin u qoreyso aad tidraahdo assalaamu calaykum waxaan rabay inaan kaa la hadlo ama waxaan rabay inaad iga caawiso ila soo xiriir yacni way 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 adkaanaysaa qofkii in sidaas aad iskula hadashaan xitaa si walba haddii aad istiraahdo qofkan de maaragta deuu isla weyn yahay uu kuusoo jawaabi waayo asababtoa fariimahaasoo aada u badan oo boqolaalow qofkii helaa laakiin fariinta a qofku u gudbinayso haddii ay noqoto fariin iswadato salaanteeda wadato haday rabto itaa salaanta muhiim maahan lakiin qofkii wax adiga aad rabto toos aad ugala hadashoad tirado sidaan sidaanay waxyihiin qofkii isla markii jawaab ayuu ku heli karaa waxaan saasu leeyahay waxay tahay manala qaldano anigaba waan sameyn jiray laakiin waxaan ogaaday hadda yani fariga ay sameynyso marka dhanka kalena haddii aad ma aragta de qof inta fariin aada u dirto xitaa haddii aad qurxiso weli uu kuusoo jawaabi waayo ma ahan wax oo personal aada u qaadato oo aad istiraahdo ama qofkaas aad wax ugu noqoto sababtoo ah msl qofkaas ma arkin ama xili hagaagsan maaragtay markaasi kumaadanaaaihadii aad wax sameynyso marwalba wixii in aad dadaal ku bixiso oo aad aad i aad uga shaqeyso oo aad maaragtay dadaalkaa g araugu badnaa aada ku bixiso yacni aada usoo jeedo

labada kun iyo ko yo labaatankii ayuu qofkii anigoo wax sameeyey ama wax aansameey intuu arkay ayuu isoo marata qoray qoraal oo ah isagoo ig abawaaabqofkaain hadakahor wa qoray marki waaakamrqrqrmkwaaanmark wa kale aan ku tilmaamo markii aan waayey in qof oo labada kun iyo ko iyo labaatanka aniga ila soo xiriiri doono in labada kun iyo siddeed iyo tobankii aan raadinay ugu dambeyn guud ahaan haddii aad rabto in waxa aada sameynayso aada wax fiican ka mida dhaliso weliba gaar ahaan social media location walba joog caqabad walba haku haysato wax walba ha jiraan fursaddaasi qof waliba ayay u banaan tahay ma jirto qof ay ka xiran tahay ma jirto qof oo ma aragtay markaasi ay gaar u tahay aad iy aad u maxsantihin